madaxweynaha ukrain valadimir zelenski ayaa sheegay in afrika ay la haysto u tahay dagaalka ay kula jiraan ruushka kaas oo sababay sare kaca qiimaha cuntada ee qaaradda oo dhan. Waddamada afrika waxaa si weyn u saameysay dhibaatada sii kordhisa ee keentay in qiimaha raashinka, saliidda iyo shidaalka ay sare u kacaan. Ruushka iyo ukrain ayaa soo saara ku dhowaad 3 meelood oo meel ka mid ah qamadiga adduunka lagu isticmaalo, halka ruushku sidoo kale yahay dalka adduunka ugu badan ee dhoofiya waxyaabaha loo adeegsado bacriminta dhirta, iyadoo ukrain ay tahay dalka ugu badan ee dhoofiya saliidda iyo galleyda. Khudbada uu jeediyey madaxda midowga afrika toddobaadkan ayuu Zelenski ku sheegay in qaaradda ay la soo gudboonaatay xaalad adag. "Anigu waxaan idinkula hadlayaa xaalad degdeg ah, waayo waxaanu ku jirnaa dagaal xaalad degdeg ah ku keenay adduunka oo dhan. Sidaa darteed afrika dhab ahaantii waa la haystee, waxay u afduuban tahay kuwii bilaabay dagaalka ka dhanka ah dowladnimadayada," ayuu Zelenski ku yidhi khudbad muuqaal ah oo u jeediyey golaha midowga afrika. "Dagaalkan waxa uu ekaan karaa mid idinka aad idinka fog, balse qiimaha cuntada ee sida weyn u kacday ayaa mar horeba masiibada u keentay malaayiin qoys oo afrikaan ah," ayuu intaasi ku daray. Xukuumadda Moscow ayaa dhinaceeda diiday eedeymahaasi loo soo jeediyey ee ahaa inay si ula kac ah u xanibayso dhoofinta raashinka ee Ukraine, waxaana ay sheegtay in qiimaha cuntada iyo shidaalka ee caalamku ee sare u kacay ay sabab u tahay cunaqabataynta reer galbeedku ay ku soo rogeen ruushka. Horaantii bishii Juun, madaxweynaha Senegal ahna guddoomiyaha midowga afrika ayaa sheegay in Vladimir Putin uu kala hadlay inuu diyaar u yahay dhoofinta qamadiga Ukraine si loo yareeyo dhibaatada cuntada adduunka oo si adag u saameysay dalalka afrika. Waa Khadir Gowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV.